si loo sii ambaqaado howlaha horyaalla. Wasaaradaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo wadashaqeynta wasaaradahaasi ayaa kulan looga hadlay arrintaasi. Waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay sidii wadashaqeyn buuxda ay u yeelan lahaayeen agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedkaasi, iyadoona dhinaca kale kulanka ay qayb ka ahaayeen guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi oo furay kulankan ayaa agaasimiyaasha kula dardaarmay inay xoojiyaan wada shaqaynta dhexdooda si loo sii wado howlaha shaqo ee horyaalla. Waa mashiinka dhaqaajiya, hadday noqon lahayd dhinaca boolasiga iyo haddii ay noqon lahaydba dhinaca kaleeta ee fulintaba, waxaa meeshu wasaaraddu lafdhabarta u ah agaasimiyaasha guud weyn oo abuura ajandayaashii wasaaraddu ay ku shaqayn lahayd. Oo wasaarad walbaba adeega bulshada ay u hayso ee sidii loo fulin lahaa, hawl kasta oo marka la fulinayo waxay leedahay dhinacyo badan. Dhinacyadaas farada badan ee nin walbaba hawl hayo, haddii isku xir guud uusan jirin, waa aragtay inuu shay culus markii la jiidayo intaa wax lagu xiro, qof walbaba hadduu keligii damcay inuu qaado ama riixo ma riixi karo. Laakiin 1, 2, 3 markii laysla yidhaahdo laysla riixo, yaa hawsha socon kartaa. Wasaaradda caafimaadku ma shaqayn karto haddii wasaaradda amniga aysan shaqaynaynin, tan arrimaha gudaha aysan shaqaynaynin, tan biyaha aysan shaqada wax ka wadin, tii waxbarashada, isku xirkii iyo qorsheyntii guud wasaaradda qorsheynta, waxaasoo dhan marka wasaaraduhu hawlaha ay hayaan ee halka midka ah, laakiin qaybahoodii shaqooyinkoodii lakala qaybiyey. Haddii isku xir iyo wax wada qabad aan la helin, wax badan ma soconayaan. Shirarka iyagaan marka agaasimayaashu inay isku xirmaan waxay muhiim u tahay. Kulanka agaasimiyaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ah kulan dhowrkii biloodba mar la qabto, kaasi oo laysku weydaarsado waxqabadka, qodobada kulamadii hore loo qabtay, iyo waxyaabaha kale ee la doonayo in la qabto. Cumar Guxurbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.